هذا ما وجد العبد يوسف تصوف بقياشة قيمة عليه إكل الدوام يسكت إلى هذا جام على أقوياءنا أوين كيد اليتبع كان عصر ياشا وأوين دلك أورق وأوين إلى جوجان كمان كمان السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوتي أربع مفرسان عين إن المعطى حقا قد أفرنو سياسة مركشنا هو حل بولاها ووطن كفارو إيو دليا وحيائي كنتي أرين كما قندلك دوري لا تقصنو إيو جلي إن بيارنو وزيرك إيا إيا سماء قد برأت مطلقوا عملية ليا إن المعطى صوبر ديا ووليبا يدو قبي القرآن انت الى صور بقى اي بلشدة سماء الله انت اي عسون كريا اللي نبع عسومان ويقول لي اني لا فكر في انك ديمتا تلتي هو سياسة عاد او ملدارة او ونرسل ما قوح الله يا وزيرك يا مزاردة بوح الله حنبليو حنبليو واني حنبليو ويو هرمالك وحوة تبقارك وحوة وتلوذاك هذه سياسة مركزية يدو قراءة لصوبة نبو قولها وزيدة لكيرو الله السعيو بارمان كنكيو تبين بارمان وسيا السعيو هدو مكي بو صوبة هدو هدي عن روح بدن نحو هاي الدريتوات حقاتوا مشكلة لكن ما تو حي بصوها بغير وولو عرب الصوبة وقمنا إني ما تو بيدادان قبي قراءة قناة وضناء لكن هو لو في كاي كديبو تاسوا عرب وزيارة يا تيم كا وزيرك هو قامني يا سبب بب كنت أقول هاي وقت كم سنتي مرة وهي مسألة هذا كنت واحد هذا مرة مايو وطبعا أنا دو في عبارة كأنه إنه صار دو فيها بسكوت كأيو نعنع كأيو عنا هايو دقيق كأيو بريز كأيو باستا كأيو قامتي كأيو ما يجرو وطن إسكاي بدي يسوى أبين كوا حصل على هذا لكن وطن والبا بيسو سوكا سو برابي نولوشيسا ويسو رفادين دباتو بطن بيسو مرين قاچه سو درامين رفاد بيرين دبدي ايو نغي وطن كي وطن غرو مرا ويدون كنو تهريب مركا انو روحين دورينا دوري لا تقصر روحي نغا تغي حتى امي كاللغا بلابو ما داما انو هلوني مدحوين روتي كو ديرانين وطاقل على صبر وكو بورينيا أما إسقرب تاقي وطن كان إنه وحي سلا صوب حو ما دام إنه هاي سنو واحد دنبي صوص على حين سوق قالوا لكي تشارس ما طايب هاي سنو لقما يابا إنه مر إنه سوى مر لغاد إنه سوى مرات تطعنو بركا تشارس إنه قايم هاي سنو إنه كفاية سنة سيدي بي إنه كفاية سنة وحي إنه كفاية سنة وحينا إنه تلكينا مالك شمع قلت وحي نوبا عنا هاي إنه مالك شمع بيرها إنه مالك شمع حولها inu nuwa qashana dekeda sadi biyo kale inka inu nuwa qashana kalo ma isa saa oo si bixiga amino kale oo dadaal samayno waa inu fikirna oo maskaxdeena ka shaqaysina oo ayna intaynu noqono dad meel iska fadhiya dibinna biris iyo baas dibe dooga tabaado dibinna biris ka iyo baas daa qana dibinna masal oo bay taaso ko jaamacada la soo baxayo dibinna boos iyo sisaayada oo hayni siyaasadu hay dibinna rabayna dhamaantood xafiisada farisaan shaqeeyaan halka salaad kuma xirmayso halka salaad kuma xirmayso waxaan u baahanahay wadankan wuxuu gaaray xilliga ay xaaladkiisa la soo bixin lahayd ay dalkeen wax kala soo bixin lahayd waxa la tiriin waayo dhawayto qolaha waxay keenay digaag digaagaas wuxuu baahay galay galayda yaman baa laga soo dhoofinayaa oo kiiska $100 $100 baas biyana ceeb hayn wadanka dhan inta laga inuu galay beerin kar weynaa ama hawo beerin kar marka waxaan u baahanahay runtii oo inaga maqan inuu qof kasta oo masuuli oo ama ha noqdo baacusar ama ha noqdo jaamacad jaamici ama ha noqdo nin beerta ee beerleya oo sidayda ka kale beeraha qodaya ama ha noqdo ku muxuu ahay nin kasta waxaa laga rabaa inuu hal ku joogo mas-uuliyaddiisa qaato dadku saas ku hormaray qof kasta waxaa laga rabaa halka uu joogo inuu mas-uuliyaddiisa qaato uuna ka fikiro maxaa dibadda inooga imanaya waxa dibadda inooga imanaya wadamada adduunka ugu waaweyn ee waa Mareykanka
mareekanku adduunyadoo dhan wuxuu ku gubisanay waa qamadi. Maxay loo diiday qamadi inaan beerano? Dhulkii baynu haysanaa, roobkii baa inoo daayay. Maxay loo diiday qamadiga inaynu beerano? Waynu ka samayno daqiiqdan iyo buskudka yare dibadda inooga imanaya. Kuma dala kari karno oo kuma dhiiran karno inaanu noqono waddan badan xilli ay xilmi doonto. Waayo adduunkani goloobanka waddankan geeska Afrika waxay ka jiraan colaado badan. Xilli wax isbedelaya waruma hayno. Maanta qura hadday baddaasi istaagto waxaa laga yaabaa beri inuu kiishka bariiskii 300 dollar noqdo dadku dhintaan. Marka waxaynu u baahan inaan dadkeena ku talbeedayno oo baxsadoodu na aaminaan inay dadku wax kala soo baxaan. Nin walba wuxuu dhisanayaa guri 4 dabaq ama 5 dabaq. Waxaa ka qiimo badan 2 daaq oo gelaya ama haroro oo dadka kale soo saarto inaad ku fikirto. Marka waxaan ka codsanayaa tijaabada oo runtii rag badan maanta halkay nala joogaan waa inaan hantideena gelinaa intaan guryaha ka dayno waana dhulka gelinaa. Taasumaan ku horumari karnaa, taasaan kaga bixi karnaa shaqo la'aanta, sixir bararka, doolarka degila. Waxaan ku xisaabtanayaa sidee baynu doolarka qiimihiisa hoos soo uma dhigi karnaa doolarka qiimihiisa hoos. Haddaynan dalkeenna wax kala soo bixin oo waxa dalkeenna ka soo baxa aynaan isticmaalin, doolarka hoos uma dhigi karno. Pointiga runti waa waxa weyn. Inaan been sheegin waxa weeyaan ilaa inagu cuntadeenna aan la soo baxno oo aan dalkeenna wax kala soo baxno doolarku ma degayo, shaqo la'aanta kama baxayno, xanuunkan iyo dhibaatada dalka haysta ee xaaladdu ku dhacay kama baxayno. Waxaasoo dhan waxay nagu wacan wax dibadda ka imanaya khudaarta Itoobiya ka imanaysa iyo wax caafimaadkeeda biyaha la waraabinayaa yaa garanaya waxa lagu waxyaabaha lagu bacrimiya ama waxba ka soo baxo yaa xabada waagadu waxa tijaabinaya inuu xabad tamaala oo dalka ka soo go'day iyo xabad tamaala oo dibadda laga keenay dibadda cadceedda guriga idaaladiisa dhigay tawadanka dibaddiisa ka imanaysa daqiiqad dibad biyo noqonaysa oo dusha biyaha ka imanaya ta dalkuna sidaa ay taana waalaysa. Marka waa inaynu fikirnaa, waa inaynu ka fikirnaa sidaynu dalkeenna wax una soo bixi lahayn. Yaynaan ka fikirin inaynu dibadda wax ka soo waarino, waxaa dibaddu inama anfacay. Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin agooyahanada iyada wasaaradda tiinka, wasaaradda maalgashiga ee runtii wasaaradda wasiirkiina maanta inaga maqan yahay. Waxaan aad iyo aad u dooranayaa runtii siyaasadda cad ee maalgashiga ee maanta lana soo dhigay. Anigu wasaaradda beeraha aad baan ku faraxsanahay, aad baan taageersanahay, waxaana jecelahay inaynu dalkeena wax kala soo baxno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.